wararka ka imaanaya gobolka galguduud ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka baraag sheekh caamir oo ka tirsan gobolka galguduud halkaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda al-shabaab deegaanka baraag sheekh caamir ayaa u dhaxeeya masegawaa iyo galcad ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka kala baxay deegaanada masegawaaye galcad waxa ayna guluf ku qaadeen deegaanka baragshik camir oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab saraakiil ka tirsan milatariga soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo shan xubnood sidoo kale saraakiisha ayaa intaasi waxay hadalkooda ku dareen in ay furteen hob ay lahaayeen dagaalamayaasha ururka al-shabaab ma jirto ila ka madax bannaan sheegashada taliska milatariga soomaaliya ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda al-shabaab oo ku aadan dagaalkan ka dhacay gobolka galguduud gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo baraak sheekh camir ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen howlgallada ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka gaar ahaan galguduud iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada shabeellaha dhexe iyo hiiraan saraakiil u hadlay ciidamada dawladda federaalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee howlgallada ka wada qeybo ka mid a gobolka galgaduud ayaa sheegay in uu sii socon doono gulufka ka dhanka ah al-shabaab oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka galguduud waxaana xusid mudan in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi gacanta lagu dhigay intii uu socday howlgalkii wejiga koowaad ee dhowaan lasoo gabagabeeyey taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka wejiga labaad lagu ballaarin doono deegaano iyo degmooyin badan oo dhaca koonfurta soomaaliya kuwaasi oo horay uusan uga qabsoomin howlgalkii wejiga koowaadi lasoo gebagabeeyey xasan kaafi xaaji maxamed shabelle t v muqdisho